haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd yaan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dayal kusoo dhawaada aan sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombel ku faro daa warkii ugu dambeeyay fanaankii maalmahan la isla dhaxmarayay in la xiri isla markaasina shabaabnimo loogu shakiyay ayaa imikale leeyahay waa la soo dhayay fanaanka reer muqdisho waayadii dambe ku sugnaayay cabdi dhaanto oo xabsiga laga sii deeyay kana warbixiyay kiiska culus ee loo haystay isla markaasina maalmahan warbaahinta qaarkood ee facebookyada lagu arkay muuqaal horey oo usoo duubay isla markaasina sheegaya in fanaaniinta dhan ay argagixisan yihiin ama shabaab yihiin isla markaasina ay doonayaan inay isku qarxiyaan tiyaatarka qaranka ee iminka mar dhow oo dalaga qaadi doono si kastaba ha ahaatee howlo badan kadib iyo maalmo kadib oo xabsiga ku uray ayaa iminka xorriyadiisa loo soo helay la helay kadibna warbixin ayuu dhigay fanaanka cabdi dhaanto oo habeenkii isniinta lasoo dhaafay lagu xiray magaalada muqdisho ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii kadib markii uu habeenadii u dambeeyay ku hoyday xabsiga dhexe isla markaasina oo liin dhanaan ku cadeeyey cabdi dhaanto oo u warramay idaacadda kulmiya ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in markii hore maalinkii isniinta laga soo wacay saldhigga degmada hodan ee gobolka banaadir kadibna lagu wargeliyay in dacwad loo haysto uu yimaado saldhigga si halkaasi dacwadda loogu qaado sideeddii subaxnimo ayaan tagay ayuu yidhi saldhigga oo taliye ku-xigeenkii joogay ima aysan sheegin in la xirayo balse taliyaha ayaa is aragnay wuxuu igu yidhi dacwad ayaa kaa taallo mana rabo inaan hadda dacwaddaasi wax ku saabsan sii guda galo ayuu yidhi laakiin wuxuu yidhi dacwaddaasu lama xiriiro arrimo argagixisa sida dadka qaar ay u fasirteen isla markaana saldhigga ayaa la igu xiray weliba meel aad u dhib badan maalin kadib anigoo ka tiinadaysan waxaa xabsiga iigu yimid ayuu liqoyo qolooyinkii dacwadda ii qabay waxba la iga qoray kadibna waxaa la igu gudbiyay uu yihi cid-da ayuu yidhi cabdi dhaanto oo warramay idaacaddaasi inkastoo fanaanka si cad uusan u sheegin waxa uu salka ku hayo xarigga iyo eedaha loo soo jeediyay haddana waxa uu ku celceliyey in waxa ugu badan ee lagu haystay ay la xiriirto xorriyadda hadalka si kastaba ha ahaatee muuqaal aan daawannay haddii aan nahay calansida media ayaa waxa uu leeyahay in maaragtay dadka magaalada muqdisho fanaaniinta jooga ay dhammaanba la shaqeeyaan ururka argagixisada alshoob isla markaasina tiyaatarka la furi doono ay macquul tahay inuu nin fanaan isku qarxiyo waxaa inta badan la xaqiiqsanyahay in hadalkaasi cid-da ama xabsiga loo dhigay laakiin se asiga waa u dafiray hadalladii kasoo yeeray ee maanta wareysiga u dhiibay saacado ka hor inta aan la xirin cabdi dhaanto bartiisa facebooka waxa uu soo geliyay sawirka wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay garsoorka dowladda soomaaliya balse isagu markaasi ku tilmaamay xumin ka tirsan al-shabaab madaxiisana ay hay-adaha ammaanka lacag badan dul dhigeen ciddii aragtana ay la xiriirto laamaha ammaanka si kastaba ha ahaatee taasina waa macquul in loo haysto oo dembigiisa ku saabsan yahay cabdi dhaanto oo kiranaya inuu dembi galay wiilkaasina waxa uu yidhi runtii way jirtaa arrintani wiilkaasi aan ku talagal ahayn ayuuna qoraalkaasi u dhacay arrintaasna waa la xalliyey waana ka wada hadalnay oo raalligelin ayaan ka dhacday ayuu yidhi kiiska la igu haystana arrintan keliya ma ahayn oo yidhi balse wiilkaas dadkii wax iga soo daayay ayuu ka mid ahaa oo ii doodayay cafis ayaana u diray islamarkaasina cafiska wuu iga aqbalay oo maxaa yeelay asiga ayaaba iminka ii doodayay fanaanka cabdi dhaanto ayaa sidoo kale sheegay in markii maxkamadda gobolka banaadir la geeyey ay yimaadeen dad aad u fara badan oo dacwado u qabo balse garsoorka uu diiday in lagu furo dacwadaasi inta badan dacwadaasi waxay u badnayd ayuu yidhi dad dhahayay waxbuu iga qoray iyo waxbuu iga sheegay dacwadahaasina waa la laalay oo garsoorka waxa uu yidhi qofka maxbuuska ah dacwadahan ma qaadi karo ugu dambayntiina waa la icafiyey oo baaritaan dheer baan maray ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee waa markii ugu dambeysay hadalkiisa ayuu yidhi maxkamadda banaadir markii la geeyey wuxuu yidhi dad tiro badan oo yimid oo dhahayo cabdi dhaanto waxbuu iga sheegay waxbuu soo qoray waxbuu sheegay ee dacwadaha noola qaado si kastaba ha ahaatee maalmihii ugu dambeeyey ayaa cabdi dhaanto wuxuu isku arkay inuu yahay nin aad u firfircoon isla markaasina bartiisa facebooka wax alla wixii uu rabo uu sheegayey maadaama markii ugu dambeysay aheyd inuu haystay wasiirad khadiija isla markaasina sheegaya in laynayo si kastaba ha ahaatee arrintiisa ayaa iminka lasoo gabagabeeyey fanaankani iminkani xorriyadiisa ayuu dib u helay halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale maraykanka oo khirtay in lixda yowradood loogu burburiyay weerarkii mandabay ee magaalada xeebeedka ee dalkaasi kenya
taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaybta Afrikom oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka senatorka Mareykanka ayaa maanta su'aalo ka weydiiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Mandobaay ayaa qiray in ciidamada Mareykanka aysan weerarkaasi ugu diyaar garoobin sidii loo baahnaa ayuu yiri General Stephen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jajabiyaan xeedaabkii saldhigga Mandobaay isla markaana gudaha u soo galaan xeradaasi dad badan wuxuu yiri dad badan ma uga balse saldhigga ay ciidamadeena ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray hase yeeshee waxay awood u yeesheen uu yiri inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan 3 qof oo Mareykan ah isla markaana ay burburiyaan 6 diyaaradood sidaa daraadeed uma aynan diyaarsaneen sidii loo baahnay ayuu yiri ninkan lagu magacaabo taliyahani Ninka imika hadda sheegayna taliyaha ah ayaa sheegay inay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan sameyn diyaar garowgii iyo foojignaantii loogu baahnaa ayuu yiri waxa uu intaasi ku daray in wuxuu yiri in hadda kadib weerarka ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga islamarkaana saldhigga uu yeelanayo daafacaad u hubaysan islamarkaasina cir iyo dhul ah loo difaaci doono Generalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo Afrikom ku qabsaday inay dib u eegaan guud ahaan saldhiggoodii qaaradda Afrika sababtoo ah buu yiri waxay rumaysnaayeen oo yiri in saldhigga Mandobaay uu ahaa saldhig amnigiisu sugan yahay isla markaasina aad loo ilaaliyo Al-Shabaab waxay ayna tuseen uu yiri halka ay gaareen iyo halista ay u soo rigi karaan waxaana u baahan yahay yiri intaasi uu qaadano in si dhab ah sidaasi daraadeed waxaan hadda indha furan ku eegaynaa ayuu yiri goob kasta iyo qaaradda Afrika ee ku taala ayuu yiri taliyahani taliyaha ayaa dhinaca kale hadalka taageerada Afrikom ay siiso dowladda Soomaaliya waxaana uu sheegay in ka kooban tahay laba qaybood wuxuu yiri labada shaqo ee waaweyn ee uu hayo ayaa ah inaan gacan ka geysano wuri tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada lugta ah ee fudud ee gaarka ah waxaa sidoo kale fulina uu yiri weerarada ka hortaga argagixisada ah waxaana looga gol leeyahay wuri inay gacan ka geystaan dadaalada caalamka iyo dadaalada Soomaalida balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay uu yiri inay ilaaliyaan Ameerika ayuu yiri Master Townsend ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn ee ay hayaan ay tahay inay iska hayaan Al-Shabaab maalin kasta isla markaana ay yareeyaan awooddooda waxa aan sameyno ayaa ah wari inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta waxa aan doonaynaa ayaa ah inaan yareyno awoodda Al-Shabaab meel kasta oo aan ku awoodno dadaalka ah in la kala dhantaalo ama la burburiyo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hoggaankooda dhexe iyo hoggaankooda sare ayaa qayb ka ah wiir waxa aan sameyno si kastaba ha ahaatee VOA ayaa arintaasi laga soo xigtay isla markaasina wareysigaasi ee ka soo xigtay aqalka sare ee waddankaas Mareykanka dhinaca kale Jubbaland oo ka hadashay xaaladda wasiir jiran iyo wararkii ugu dambeeyay oo soo baxay maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay xaaladda wasiir Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi guri oo kaga sugan magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in ay soo cadeeyso halka uu ku jiro wasiir Cabdirashiid Janan wasiirka oo la hadlay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladda federaalka ay markii hore ay iyadu afduubtay oo ay ku tilmaamtay inuu yahay dambiile iyaduna uu u xirnaa isla markaasina iminka laga doonayo wasiir Cabdirashiid annagu waxaan ku ogeyn gacanta dowladda iyagana ayaa xiray afduubtay oo yiri waa dambiile xabsina ku hayay haddana inay yiraahdaan waa u baxsaday iyaga ayaa laga rabaa uu yiri inay cadeeyaan halka uu Cabdirashiid uu jiro wasiirka ayaa sidoo kale beeniyay in warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo ah in Janan uu gaaray Kismaayo waxaana uu sheegay in Janan nolol iyo geeri Jubbaland aysan ku haynin ilaa iminkan wax cadeyn aan lahaynin Cabdirashiid annagu wuxuu yiri Janan maanan qarin uu yiri lahayn waayo haddii uu Kismaayo yimaado waxa uu imaan lahaa yiri deegaanadiisa iyo weliba dadkiisa annaga ayaga ayaan ka rabnaa ayuu yiri waa dambiile Kismaayo ma joogo doonin wuxuu yiri ma keenin ayuu yiri annaga
سيكا سواها هاته وزير كورفافين تجوبلان ايا دنكا كالشاكي قليي عبد الرشيد او نور يهي اما او كحيران يهي حبسي يدا كوي الا مقال المقدشو وحواليبا واي ديعي كران او يري واسور تقل وحا لغا يابا او يري ان ميل كالي او ودنكا كبحسن جيين وحانا معقول او يري انو سن نولين با لكن انناغو سيدا اوغو خير كبادن ايان فيلينا انو الهي كدiga waxana rabna ayuri in wax fiican ay kasoo yeero ala idimki ayuri si kasaba haatee maamulka Jubbaland ayaa iminka ka walaacsan xaaladda wasiirkoodii amniga isla markaasina ay ka doonayaan dawladda federaalka Soomaaliya inay soo cadeeyaan ninki inay gacanta ku hayaan uu xiran yahay ama inay dhinteen si kasaba haatee wararkii ugu dambeeyay ayaa noo soo socda daawada nala joog oo calan sida subscribe sar Thank you.